warbixintan waxaynu ku eegi doonaa waxbarashada 120 caruur oo ku nool kaamka farfadhiisay ee duuleedka waqooyi ee magaalada Burco. Halkani waa goobta ay wax ku dhigtaan caruurtaasi. Waxaana magaalada Burco jirtaa qiyaas ahaan ku dhawaad 6 km guud ahaanba muddo 2 sano oo dadka abaaraha ku soo barakacay ay deganaayeen goobtaasi. Gabi ahaanba waxaa jiraysanayd baahiyaha kala duwan ee ku gadaaman noloshooda. Haddaba waxbarashada ubadku waa fursada bulshadu kaga bixi karto baahi kasta, maadaama ay ubadku yihiin madaxda iyo xoogga barito ee bulshadu sugeyso. Dhalinyaro wax ka dhigata gudaha Burco ayaa isu xilqaamay sida ay wax u bari lahaayeen walaalahooda ku jira ee ku nool kaamka farfadhiisay. Waxaana ay noo sheegeen inaanay wax gacan iyo gargaar toona ka helin dowladda iyo cid kale marka laga reebo Sheikh Abdullah oo ah gudoomiyaha hay'adda Nurul Haya. Waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Real TV oo nagu soo booqday goobta farfadhiisay aan ka dhigno kelin ka tamo waxbar. Wax kuwaas aan u dhigno ardayda degan kaamka farfadhiisay annagoo si mutadawacnimo ah ugu dhigna. Hawshan aan ugu talagalay inaanu soo saarno jiilkii dalka hoggaamin lahaa, sidaad arkaysaanba waxa weeyaan dad xoolahoodii ka baxay, dabadeedna tamartoodii iyo taagtoodiiba ay halkan keentay. Waa dad u baahan in laga soo saaro hoggaamiye dalka hoggaamiya. Waxaanu uga goon leenahay oo barnaamijkan aan u bilownay annagoo ah ardayda gelinka horan ee iskuulada dhigata, gelinka dambena labada duhurnimo xilliga aadamuhu nasto, hawl kastuu qabto oo rasuulkeennu inagu buuriyay in la nasto, aan annagu soo boqolla aanu nibaadnaa kaamkan farfadhiisay, maantana kuyo xoolihii ka baxeen oo aan wax taagaya tamar iyo awood adduuntoona aanu hayn oo dantu ay halkaa dhigtay, ayaan annagoo ah 4-5 dhalinyaraa oo gelinka horena iskuulada Fontiriyo iyo Fontuyo kale ah iyo Fonforaba ayaanu gelinka dambena u nimaadnaa sida aan ugu faa'iidayno dhalinyarada caawima iyo taakulatoona dowlad kama helo. Tigtayada iyo waxayaga iyo arrimaha iyagaba annagaa isku qabna iyo alla jisaahi ka siiya nin Cabdalla Baraawo la yidhaahdo hay'ad munadimatu Nuuro haysta, ninkaasu isna na garab taagan. Sidaad ogtihiinba ama la garanayo farfadhiisay wuxuu u jiraa Burco in badan, marmarka qaar bay tigtu naga goodaa sidaan wax u dhigina ardayda, halkaas baan ugu kalifta inaanu lugoyno magaaladii. Bismillaahiraxmaaniraxiim. Horta magacaygu waxa weeye waa Ismaaciil Almixirsi. Kolley waxaan ugu baaqaynaa in ummadda muslimiinta meel kasta ay joogtaa, ama dowladii ama ha noqoto ganacsataba, ummadda islaamka waxaan leenahay de ummadda waa arkaysaan xaaladood siday tahay, de markaa waxaa la soo taro, ha la soo caawiyo, haday noqon lahayd waxbarashada in laga taageero. Maanta dee hadda wax loo keeno, de wixii loo keeno ama raashin ha noqoto, de ama hay'ad wax u keento, de wixii waa ogtihiin oo markiiba doorta cuntada u marnay. Laakiin maanta aqoonta loo baro caruurtooda, wixii loo baro ama loo baro, waxaa laga yaabaa beritoole in iyagu ka soo baxo madaxweyne mustaqbalka laga soo baxo. Waxaa maanta loo baray oo beritoole maanta markuu cilmigii barto, waxa dhacaysa inuu cilmigiisa hadhow ku shaqeysanaya, haday noqon lahayd waxbarashada laga taageero. Maanta waa arkaysaan waxa ay ku dhiganaya waa sandaqada yar ayuu maanta wax ku dhiganaya, oo ah weliba ay ku dhiganaya waqtiyada ugu xun ay ku dhiganayaan ay tahay ay ka mid tahay kuwada duhurnimo ay ku dhiganayaan. Aliyo, hawshan goormaad bilowdeen? Maxaa sayid ku kalifay inaad bilowdaan? Waxaanu bilownay hawshan muddo ah iminka gaadhaysa 5 bilood ka hor, bishii 9-aad baan bilownay. Waxaana nuu kalifay markaan aragnay dadka ay abaartu wax yeeshay, xoolihii ka baxeen, ee halka ku haysta caruurta aadka u faraha badan leh, ee una awoodi waayey inay caruurtoodii ka bixiyaan waxbarasho sida dadka de lacagta haystaaba caruurtooda wax uga bixiyaan. Markaan aragnay dadkanaan karaynin lacagtay ka bixin lahaayeen dadkooda, baan anagu waqtigeygii barh ka mida uga jarnay saanu caruurta wax u barno anagu aan lacagna ka qaadayn tabarucaadna intaas nooga tahay. Maxay idiin sahlaa kana ku timaadaan? Waxaa noo sahlaa tig ka soo baxda suuqa gudihiisa, halka istaanka Balaasa dhinaceeda ka soo baxda, tigtaas halkana timaada, qofkiina ku qaada 3,000, tigtaasaanu sii raacnaa soo raacnaa. Marmarka qaar aan weynayna de magaaladii baan lagu tagnaa. Muddo 2 sano ah dadka halka ay yimi weeye ee abaartu naafisay xoolo ka baxeen halkaas yimi weeye. Marka anagu maca quraanka ayaanu qabtay muddo iminka 2 sano ah. Marka xarishka aragteen baa masaajid noo ahaa, kaasaana markaa aan malcaamadna aan uga hayay dhinaca lagu cibaadaysanayay masaajidkaas,
كبعد مركب حلوس وجرمدي الشيخ عبد الله حسين براوي لا جساء كسي يستقى يا شين قد على هذا مخسين عركتين عركتان ورسي وأرتدى ورسي القاسي سيدي يدبيشي قالنا سين عرورته وأن قرآن كقول قشري أدنى معلمين تاع حوي أن مادي قول تاع عرورته تكود الدهر ما يمادة شن تنا كره وحى سي وأي وحبران أرديدا مادي قول قان أيه أدنى عرورته وحبرت مادي قنا بركايم خوي برتان إلهي كج سايسي يجنا المركز لا عيدن مغطى عروت هلك جوكتا وحويان بقول يلا بعدين عروة وي ويان وحويان باكم مغطى عروتا المركز وحن مد السلام كا ميل تجوا تعامل كا وحويان تقام وحويان مد من حريستا وحن وباقينا إن أرديدا سو كالميان وحي أكو تري كريان أكو كالمي كريان أي أكو سو كالميان waxaan naga caawin karaan bay barashadeeda naga caawiyaan oo buugaag qalimo waxaan ugu caawiyaan macallimtiisa soo canba wax loogu dhigan oo tirleeb wax loogu dhigan lacagna naga ma qaataan waxaan ku cusayna wixii barashadeeda noo si caawin kara daayartan ka soo jeeda qoysaska danyarta ah ee ku nool kaamka farfariisay ayaa guud ahaan baa u baahan waxtarka iyo kaalmeynta dhinacyo badan oo nolosha taas oo ay ugu horeeyso sidii loo kobcin lahaa isla markaasina looga qayb qaadan lahaa waxbarashadooda maxamed mataan gabelax aerial tv bro